reality waxaan ka xunnahay maanta anagoo ah dadkii dhalka dalka iska lahaa inaan maanta u hoos tagno cid ayadu naga sareysa oo maanta waddankeedii ayadu inta nabad ka dhigatay loogu magacdaray haddana inay tahay beelixaad oo la yiraahdo waa beelo Soomaali ayagoo go'aan ku leh reality-ga haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho deganaa iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya haddaan dalkeena iyo dadkeena u tashan weyno oo anagu go'aanka aan qaadan weyno oo anagu aan hadli weyno oo anagu miiska hoosina aan ku jirno wallahi oo billaahi talaahan raaxo lagu noolaan doonin wallahan halkaan nabad lagu joogi doonin wallahan halkaan inaadan mukayf kugu dul socod doonin halkaan nabadu waxay kaga dhalatay waa tanaasul waa dhisme waa walaaltinimo waa ixtiraam waxa dhisay dalka waa dhalinyaro maadaama ay dhalinyaro yihiin marka war maanta anagu inaan oday walba oo 27 sano jir ah ama ka weyn intii yartahayd ee Ilaahay u naxariistay ee dalkeena iyo dadkeena u naxay mooyee inta kale ay nagu awrkacsadaan dani noogu ma jiddo runtii ilaa in yaro ilaa marxim Allah ma aha inta kale waxay ahaayeen dalka dhalinyaro ayaa lagu dumiyay afarta ka sano ee soo socota ciyaalkeena yar yarka ay hadda dhalan doono waxa nagu eedeyn doonaan ay dhihin doonaan aabba adiga ayaa dalkan soo dumiyay runtii waxaan u sheegi doonaa ma aqaan waxaan ka walwalsanahay caruurteena maanta ku nool dalkeena waxaan u sheegi doonaa 30 sano ee 40 sano ee soo socda hadaan anagu huruudno qof walba oo hadla war hadii cid walba tabaadaba wuxuu yiraahdaa hadii aan wax ku sheegno malaa'ig socota madax looga dhigaya wadanka wariyaha wadanka madax looga dhigaya haddaan anagu hoos fadhino haddaan qofkii hadlaba ee aanan garan karin qofka danteen iyo dalkeen ay ku jirto cid gaar ah ma taageerayno laakiin cid aan taageersanahay maanta waa qofkii maslaxadeena noo haya qofkii maslaxadeena ka talinay ayaan ka talay ayaan taageersana waan taageeray taas marka waxaan isleenahay dhalinyaradu waxay ku fahmi karaan inay soo baxaan oo arkaan cidda maanta ayaga danteedu ku jirto haddii maanta la yiraahdo waddankeena Twitter looga talinayo ama Facebook looga talinayo ee nin gaaban anaga naga sii gaaban Soomaalidu waxa dhigi jirtaa ay leedahay war aniga go'aankaas aan soo gaaray hal la yeelo waxa iiga sii xun inaan maanta ka warsigno dhiraano go'aanka ugu dambeeya waxa iska leebeesha caalamka war salli cala nabi adinku xageed ka timaadeen war anagu xageen ku noolnahay war anagu maxaan nahay war waddanka ma ka guureyna maanta diin ku soo weerar anaga war waddanka ma ka doon baan ka raacaynaa ka bacdin waan ka baxaynaa xageen u soconaa waxaan nahay barbaar xula afrikaanka badidi ayaan baa la dheernahay boqorkiina uuma naga saaray baahida wabiyaal bitaaciyo dareenu laan war birrigii baddeena badka loo ballaariyay bahda inaan ka dilaynaa maxaa buufin naga roob badduna oo laqaysa wallahi doon baan ka raacaynaa waddanka badii waan la ku haystaa oo birrigii waan la ku haystaa oo maanta go'aanadii siyaasiga ahaa ee anagu ahayd inaan gaadno go'aanadii ay ahayd anagu dalkaan inaan ka qaadano ayaan Twitter laga soo qoray Mareykanka ka sugeyna war maxaa idin yaala maxaa sugeysaan war maxaa u fadhisaan leerta suga cabitaankan halka ku qaata nin walbo idin baahdaan markuu u tago u taga halkiisa kula soo qaxu way ka soo tago wallahi halkaa bay adinku u dabaynaysa adaa qaxaya adaa baahan adaa oohaya adiga ayaa gaariga maanta ka baxaya Muqdisho oo marna jahada u jeesanaya adaa saaran haduu qabow yahay dareenkayga xoogaa yara ma kontrooli karo qof kasta oo danta Soomaaliyadooda waxaan leenahay guuleyso qabl qarbigaagara magacaygu waa Liban Cismaan Cabdallah daahil maamar raali hada aadi aad u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تابا اما واد او قولان كرتا لعاق لغا صود البضي لغ دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان احسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا Premier Wallet او كلاسو دك حدا Play Store اما App Store Premier Wallet